بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. مقاعي أحمد محمد علمي. حالين بجرنا كورس كينا Principles of Cost Accounting. وين دوان بلوني. وانا كورس مهمة. وارضي بلين بدنا يجيسو بيين. إنان. إن شاء الله تعالى. أنا سو قدبيو نصو دياريو بوغي نراعنو بوغا Principles of Cost Accounting وحقوري إدوارد جي فاندربك بوغاني ليش نسبلن بولي هاي وحل استعمال لهم كضاب عادي لحي طبنات وبوغ آذي آدو قيمة قدن انترنت كان واحد كيلي سايسا بو بي دي افا وإلى تخلصتو وحل بيشنا chapter 2 Accounting for Materials عشر كمان سنة قادنا لنا عشر كيسة غلاب يا chapter 2 chapter 2 وحل كنتنا يمكا قيب تاسة دحال accounting for materials and relate material accounting to the general ledger almost when sort of mainly specify internal control procedures for materials وقابل الإراء إنك استنفل يا إني ولي وح إنو قبيهين الوحي على بدن مهمة أي نقطة هذا اللي اللهم صل على محمد I think in the market the bay limitation is of order point in تاك هذا اللي أي في ليا 1 minute أنا هبيو اوكي اوكي اتيك ان هكا بلا بينا في الحياه ماتيريالز اول مينتس انا هوريو واي ان مركي دبي حنا كاد لي ماتيريال كنترول بيرسونيل كا برجيس نشكو حوي هي ريسيفين كليركا store keeper ka store room keeper ka ma store keeper ka production department supervisor iska marka qaybta personnel ka ay noqon waxaan soo sheegney material control procedure ka what purchase and receipt of materials storage of material requisition and consumption of materials saddexda qaybood أيوة قيب شنطها وكنترول بروسيس جنرال ريليت تو دي فالوين فانكشنز بكا قيبا سينو أيوة قيب شنطها بين مري بارتيس كي وينو كهذا اللي يرسيفت اوف ماتيريال كي يا حقي شغالها بيرسونيل كا بارجيسن ايش رسيفن كي انت وينو كهذا انت بك سوحا سوشكو نشغالي سي واجبات كيسا يسيدي يقول حليلان أي أشقين يعني أكتورتي جودة يدك من تسكال ديارنا ما أنت واحد تجي إنه control during procurement control كا لحري إذا مركب procurement يقال سمعنا لابد مركب لسوء يسمع materials are ordered لابد وراء ضربها to maintain سلو شوكتيو the adequate level هي كقوها بون inventory كا necessary laga warmaanka waa to meet in la waafaqo scheduled production needs baahida wax soo saar ee scheduled laddi loo sameeyay jadwalka wax soo saarku had iyo goor wuxuu u baahan yahay si wax loo soo saaro waa in materialku u dhammaystirin marka la yiraahdo waxa soo saaraya production inta ay inta sufficient ama weekend ama 6 months kan waxa la doonayaa in material kii laga sameeyay la diyaariyo marka material ka wala talbanaya si hadii goor level inventory loo baahna si production ka loo soo saaro loo waafaqi lahaa the store room keeper ki wani ki store haya ha ama khazanka yani bakhaarada hayay
is responsible ayaa ka mas'uula for monitoring inuu korjoogteeyo oo uu la socdo quantities cadadka materialka on hand yaala halka marka waxa fahmaysa ninka storekeeperka shaqadiisa waa in hadii storeku waxa uu yaala isaga ugu dhow waa inuu hayaa quantity-ga uu taala go when the order point marka ay gaadho heerkii dalabka point-kii waxa la dalbayeynay is reached la gaalo for a particular material item gaara the procurement process hannaankii procurement-iga ee wax loo soo iibsanayay is initiated ayaa la bilaabaya ninkaas shaqadiisu waa halka shaygaas markuu halkaa gaaro intaasoo xabba ka taallo waa inuu soo sheegaa dabeedna uu galaa proceskii loo dulbiyay when properly programming marka si fiican loo program gareeyo computer isku can simplify computerada ayaa fududeynaya taaskii hawshii maintaining lagu joogteyn lahaa appropriate inventory level waa ogtihii imika caalamka imika wax kasta waa computerized uma baahna alaabtii in lasoo tiriyo ninka storekeeperkii had iyo goor buu soo tiriyaa alaabtii maalin kasta no si bare waa inuu screenkiisa eegaa computerka haddii meesha account system iyo inventory control system uu jiro oo nidaam ku shaqaynayso computerka isagaa kuu sheegaya item hebel waxa ka harsan inta ah dabeedna halkaasuu ka heliya markiiba information go supporting documents documentskii support greenay documentigu had iyo goor waa wixii qoraale ee la tixraacayo oo caddayn shee u ah support greeny are essentially to maintain control during the procurement process waynu jiraa marka aynu doonayno inaan procurement process galo waynu jiraa documents ilaa af waxbaba laysugu sheegi maayo ya documentskaas ama ha noqdaan electronic ama ha noqdaan manual waa documents baa lagu wada xidhiidhaya hadhow support greenaya transactionka in general guud ahaan the documents should be very number wax laaliya wixii documents ah shirkadu isticmaalayso ama computerized ha noqdo ama manual ha noqdo very number waa inay number leeyihin kala horeeya oo serial number and protected waa in la ilaaliya from unauthorized use inay isticmaasho cid aan awood lahayn documentigu waa caddeymaha waxay la mid yihiin lacagta shirkada oo kale maaha qof kasta inuu access u yeesho buuggaasi soo dhammaystir markaad buuxiso soo celi co the document is commonly used documentska caadiyan la isticmaalo in procuring material marka alaabta la soo iibsanay waxa weeye waxaa ka mid ah purchase requisition waa inaga soo aragnay ka already purchase orderna waynu soo aragnay vendor invoice almosti waa waxbayn ka soo aragnay in vendorka invoice soo dirayo receiving reportka ayaa ka mid ah alaabta markii soo gaadho shirkadii soo gaadho ama warshadii timaaday iyo bakhaaradii in la helo receiving report reportka ah alaabtaasu inay soo gaadhay meesha sidoo kalena debit credit memoranda haddii wax qaladaadi jiraan marka alaabtii aynu helo aynu aragno inay wax dhimayin ama dheeraad yihiina waa in la qoraa wax la yidhahdo debit credit memoranda kuwaas in markaas duu taagina xabadxabad purchase requisition the form used way to notify waa formka la isticmaalayo si loo ogeysiyo the purchasing agent wakiilka wax soo iibiya that additional material in material kale oo dheeraada aar niil looga baahan yahay is known waxaa loo yaqaana purchase requisition formkaas la isticmaalayo si loo ogeysiyo purchasing agentka in alaaba loo baahan yahay waxaa la yidhahda purchase requisition marka fiiri ninkii storekeeperka ahaa purchase requisition ku samaynaya war alaabtii waxa weeye way dhammaanaysaa soo codso marka wuxuu oranayaa hala soo iibiyo oo alaabta hala keeno marka purchase requisition it's an important part waa qayb muhiima material control processka hanaanka materialka loo controlo ayay ka mid tahay because why it authorizes waxay awood siinaysaa ogolaanaysaa the agentka to buy in iibsado inuu wax soo gado
نيكان ايجنت يمو اسكو سيبيني نو وايلو هلا بارتي كوزيشن ضرب كي وايلو هلا اريكا كوزيشن وضرب يا وحسو ايفسيو عطسي فصمان حنقول عطسي وحسو ايب بارتي كوزيشن اسكو شير اورجينيت وحي كبلا مان ويد ذا ستور روم كيبر قفك ستور سكايا اور سم اذر انديفيدوال اما قفك لبا ويد سيميلر اتورتي او اوود لمينا له كا ستور كيبر الريسبونسبيلتي يا مسيو شركة هذا إذا توقف ما بيقول لي بكتابة بارتي سكوسيشنز على جنب الشركة بركبينا وإحنا آخرين وإحنا قرينا أنا سيف يعني ما حفهمي لد نسيس لكن هتورني هني أقوي أنا ولودي بعدي كرنا هنا أنت بدل أن الشركة بريس كي نحل جاي بينا قارب نحل عقون لاين وأنا فوم كن سيد لود هي حقهم بارتي سكوسيشنز شو بي بري نمبر سيريال وين سيس يقول حيان لو نمبر روسيا to help detect سيو عاوزو ديتكت إن لقبتو the loss وحي اللومي أما misuse أما سيقال الله استعمالي of any of this form form is كاسي هدي ميد لوايو وان لي سويت يا سببتا يا قوستي يا ورقتا تشغي ما حقا كلوتو يا قلتو استعمال لسكا قادو ماي وإن وإن يسكو حيك هيان ولي بدتك حسابي هاشا هو very important ولكا هو إن سكيل هاليا They are generally into them but prepare وحلا دياليا in duplicate duplicate بلا دياليا معنى اللبا اللبا نقول بلا سمعيني The first copy goes copy go هوري اما نقول كوري وحيو تكا برجيس نيشنك and the storeroom keeper كي retains وحو هاي نيا the second copy go لبا figure كا 2.24 ليلة دو شويس ايا كتو سايا appearance requisition Barchester requisition مكتو سايا for How manufacturing شركة داس مقع على دادو A company where that manufacturers سو سارة skate polish وبعد نمبر في كيو حالوكو عررو يني and needs to purchase lumber for use in production يبايو إنو استعمالو lumber كا purchase lumber كوا قوري وحيلا حريا for use لو استعمالو production وحاسو نكاسو سمين maybe وحلوكو ارديو قوريو كسو قادم anyway ولو اشتري او لو بارف كلا استعمال واي بارتيس ريكويزيشن نوتيفاي بارتيس ايجنتس ان ذات اديشنال ماتيريال شود بي هكا ودي كاركا بارتيس ريكويزيشن نمبر بيري نمبر كول وشي جاواكا شركه ما قعدي ديت كي ديت وانتد وحل دونيا غورما وحل دونيا باليلي وحل دونيا 1 مينيت واي ديت وديت كلا قري جانوري 3 ديت 2011 ديت وانتد علاقة ريكويزيشن كا طبعا علاقة وقتن كوانتيتي كيدي يا كور كيدي يا ديسكريبشن كيدي وا هارد روك مابل بلاي وود ديت كلا هبا وا فيبروري كوديد ما قلت فور يا لودونيا جوب نمبر وحدوني 300 نمبر كيدي هاي يا waxaan ka soo qaadayna in jobs ay yihiin jobs maanta minis cid si gaar ah lagu sameynayo marka job number 300 account number ka oo xisaabaadka ay ku leeyina waa 1482 authorization number ka numberka authorization kula waa inta 3313 laakiin kan inagu inta badan sheegayna inta kan waa macluumaad dheeraad ah ka ugu muhiimsan ee wax lagu raadinayo waa ka waa in isku xigxigaan halka approval baad aragtaan halkana signed by purchase order number inta demoon ee oo purchase order number kii loo sameeyay purchase requisition kan date order waqtiga la dalbay 3 January baahid qorqada cidii purchase requisition ka ninki purchase agent ka ay halkan ku qoray dabcan order from وحلقة صوت البي force corporation date order كان هو و date كان اللي حدي بيشا انتاس و معلومات نبوي لكن ارتبار تيس الكوستيشن كان ونيكو استور كيبر كو صوت ريا و انتوي يا و اي هاي اوكي فيجر كا ايا شو بيسوحو كتو سيا بارتيس الكوستيشن for company that manufactures the entire shagnay purchase the kushisha kina waka wa dalabki otsigi ay nulana wa otsiga
وحسو إيش بالشدة وحنا بلعب يا هوشة نينكا استوركي بركابين صباح أنت أمرك إنك تقوم بارتيس أول البيان the purchase requisition gives the purchasing agent purchase requisition ka ayaa siinaya u ogolaanaya purchasing agent ka authority of good order in dalab sameeyo the material adapted described lagu soo sifiyay in the requisition requisition ka alaabta lagu soo sameeyay quantity iyo item key ya inta waxa sameeyay purchasing storekeeper ka inta markuu helo ninkaasi isla uu ku dhaqaaqaya purchasing agent تلابديسي. The purchasing agent should maintain وحاو جوكتينيا or have access أما وحاو لي access to an up-to-date list of vendors. Vendors كو حلقة سويب شده أو دانا list كو ديو هيا وانا updated كشاقين يا كان شاقين يهل كي كو يالي which includes وحا كاملها prices قيمية شوي available discounts Prices key, available discounts key, estimated delivery time key, any other relevant information. Why in inta sublan haya? Wa akalu mihima yaka alkaas wa very important. Inta u lugu soo gaarsiina ya dalabka vendor. Wa in al-hashaa. Wa in discount hadday chiraan si logo faydeesto. O 10 days ku bixi lacagti wa haasno. From this list, list ka hadaba lixdiisa. The purchasing agent ku select su xukuh bulanaya. Vendor key from which kaaso from whom kaaso high quality material alaabta tayadeedu sarreyso can be obtained laga heli karo one near marka loo baahay at a competitive price price lagu tartamay ya lagu helay if this information is not available hadii macluumaad kan aanu la helin from the list for a particular type of material nooc ka mid ah material ka hadii la waayo information kan halkii laga soo iibsan lahaa the parties instant may communicate إنك بارتيس نيجين كاي أما إنت كم سؤال بارتيسون كومينيكيت وحلو حجيدة يا with several prospective vendors vendors كلا أي أو prospective معنا أي وحكي سوي بس كرو a request وحكي عصنيع quotations قيمة شيء on the material near اللي بعي هل كانوا ينفعني طلبات الأقادي إيجين إيجين كواحد نقاطية مهي بارتيس ريكوشين ك ما على أي مركو هلا شغل يسوي بلابيا فندرسكي يروح يقول هذين يا كوا وايرة ألعبت وايرة فندرسك وايرة وقول هذين The purchasing agent then completes purchasing agent هو فرد ما يستري يا purchase order كي مركو معنا إنك عدي اللي قصو بسنة يوم مركو وآميو أيو سمين يا purchase order كي as shown in figure 2.25 سيدنا كوارك قدرنا صور ك 2.5 below حق هوسة and address وهو كو جهينين oo ku address gareynaya it is to the Joseph Fender Fender key la doortay ee la xushay ayuu u dirayaa purchase order-ki describing what was the thing the material what alaabta la doonayo stating price qiimaha lagu doonayo terms shuruudaha fixing the date date key not fix gareynaya iyo method key delivery-ga sida uu alaabta u soo deliver gareynayo bill baan ku baahnaa in lagu soo gaarsiiso quantity-gu waa caynkaas ديت كاس حبك نقول سو قاري سنة ديار قاري حمل كوريون سنة this purchase order دلب كاس should be بري نمبر سيريال اسلام هو يعني بري نمبر accounting هو very important بري نمبر بس كاي على أرتا تر حسابي لغته أما أوليتر لغته بري نمبر هو very danger هدي ورقة ماشي كم قطع وين اللي هلا صوت أو مقطع and prepare لوحة لديارني يا قوات replicate سأفر بالغة ديارني the first copy goes to the vendor purchase order كا copy go كوادو حيو تغيى vendor one copy goes to the accounting department ميت كنو حيو تغيى accounting department كي one copy goes to the receiving clerk clerk اما كراني حدو الابت رسيف غرينينا ولوش شيري and the purchasing agent purchasing agent كينا retains وحلو هاريا a copy after tab could be ayaa laga sameeyaa purchase order the purchasing agent is copy nika purchasing agent ka copy of the order either should be placed waxa la dhigaya in an unfilled order file file la yiraahdo dalabada aan weli la dhammaystirin before call the order is filed inta order ka dib la file garay file ka la gelin unfilled order file ka inta la gelin the purchase requisition key
on which that so it's based ku salaysna parties or dharkani should be attached to it waa lagu xidhaya maxaa la isku xidhay waxa la isku xidhaya parties or dharka iyo parties acquisition kiisi this last important step talabada u dambaysa begins waxay bilaabmaysaa the assembly isu keenida of a complete set isku dhamaystiran of all the forms the amount for monkey pertaining khuseeyay to the purchase transaction transactionka wax soo iibsha ana marka transactionkaasi muxuu yeelanayaa hadhow dhacaya documentigii support gareynayo dhan baa la socda purchase requisition iyo purchase orderkii iyo wixii kale ka dambeeya ka dhanno infosyadii iyo receipt reportkii The purchase order number should be shown on each of the documents. Purchase order number ka waa inuu ka muuqdaa each document. Document kasta waa in purchase order ka lagu qoro. Hadda xataa invoice ka waa inuu ka muuqdo. Purchase order ku barada exit yahay hadba. Purchase order number ya lottery for the corporation date ka terms ka 210 end of month net 60 days ship by waxaa lagu soo qaadayaa lagu soo deliver gareynayaa truck gaari to arrive January 21 January 21 kii waa soo gaadha quantity kii waa la qoray description kii waa la qoray qiimihii lagu heshiiyeyna waa la qoray inta purchasing agent kii ayaa saxaya marka ogow halka ay markii hore arkaynay maxay markii hore arkaynay look here halka purchase order number 1982 date ordering you ordered from intaas ya buuxiyey purchasing agent because kanu soo xal ya magar markii dukumentigan uu yimid ayuu isagu intaan geliyey waa inuu ninka la socdaa order number kii waa ka company-gina waa ka date-kiina waa ka intaas isaga horay Vendor's invoice. Vendor key aya invoice key ino soo diray. Alaabtu ama hanu soo gaado ama yaani ni soo gaad. Mar hadduu ninka vendor ku diyaariyo oo ku soo saaraba. Mar hadduu ku soo saaro. Sometimes hatta isagoon alaabtu ku soo saarin, invoice buu ku soo diraya. The company should receive when company will have vendor invoice ka before court the material arrive in tani soo gaadin at the factory. Ka soo daba dirimay uu ka soo hortiraya invoice ka. As soon as it receives, marka la markay soo gaadho the vendor's invoice goes to the purchasing agent. Marka invoice key vendor u yimaado shirkadda, wuxuu tagayaa purchasing agent who compares kaas oo support party guy with isaga the purchase order. Purchase order ki hore u sameeyay isagu. Purchasing agent ay support party guy invoice key nuuji to alaamadinaya ama ogaanaya particular risk gaar ah that the description in sifihi of the material allowed is the same in a limited as what was ordered wixii la dalbay ninka vendor ki alaabta uu soo rareeyay description keedi iyo order ki buu soo eegaya inay is waafaqsan yihiin that the price iyo in qiimihi iyo payment terms heshiiskii xagga lacag bixintuna agree ee lagu heshiiyay with the parties order ka in invoice ka muuqda and that the date of shipment in habki alaabta loo soo rareeyayna iyo the date of delivery gana confirm inay waafaqday to the instructions tilmaamihi the order ka on the order ku yaali one markii satisfied uu ku qanaco that the invoice is correct inuu sax yahay the purchasing agent initials wuxuu saxiixayaa or stamps ama wuxuu shaambadeynayaa the invoice ki indicate wuxuu tilmaamay that it has been received in la jeegriyey oo la hubiyey and agrees oo uu aqbalay with the purchase order The invoice is then invoice ka saa ayaa kadib filed la file gareynaya together isagoo ay la socoto with the purchase order iyo the purchase requisition key in unfilled orders file. File key unfilled order file ka ayaa la gelinaya until ilaa the material arrived ay soo gaadho. Inta aanu fahmin. Waa very important. Receive a report as noted previously. Sida aynu horeba soo aragnay. A copy of the purchase order mid kamida koobiyada purchase order ka goobis wuxuu tagaa to the receiving clerk ayaa koobi haysay purchase order ki to give advance notice si uu hore ugu sii ogeysiyo in preparation diyaarinta
order arrive في سوق غاري تاعك of the material order علاب تحصل للطلب إني إنه سوق غاري سوق وصف حساب طبعا this is done تاني واحد واحد طبعا يسا to facilitate إني أخو أفضل planning قشين تا and to provide space يين space الله هلا for كامل material علاب تيمان دونتا أو استور كمشي لديك على الله سوق دياريو the receiving clerk receiving clerk works in the receiving department wuxuu ka shaqeeyaa receiving department-ka department-ka alaabta gudoomadeeda weel kaaso all incoming material dhammaan alaabada imanaysa are receiver la helayo opener la furayo counter la tirinayo or weight la amal miisaamayo and tested la hubinayo for conformity inay waafaqsan tahay with the order inkaas department-ka soo ka shaqeynaya if the material received are far are of too technical hadii alaabta la receive gareynaya ay too technical tahay in need هذه أي تاي يعني واحد تكنيكال أو فرصمة أو باهن إيدا أقول له لنا to be tested slow to jive you by the receiving clerk an engineer from the production department his office كالصحبة قيب تا وحصو سارك may perform أي سمينة the inspection by the tank or أما بات material ملابدا may be sent أما وحابة لوتر كالو to the plant laboratory ورشدة lab كيدا for testing slow to jive you Receiving report as noted. Halkan ma laabayn halka waxaan sheegnay. The receiving clerk ka raaniga alaabta helay. Counts wuu tirinayaa and identifies wuxuu aqoonsanayaa material received alaabta la helay. And prepares wuxuu diyaariyaa markaa in receiving report. Reportka receiving-ka similar la mid ah to the one presented kan ku arki doono 2.626. Receiving report. This is the receiving report. waa ninkii clerk ahaa receiver boodkii nambarkiisiisna sidoo kale nambar buu leeyay datekii uu helay to the purchasing agent ayay ku socotaa received from waxaanu ka helay forest corporation company la forest corporation ayaanu ka helay file isagoo soo mariyay ice tracking shirkadda ice tracking transportation charge-ku waa 210.85 quantity inta description inta waa exactly waa alaabti طبعاً تو counted by واحد تريي إيراس inspected by واحد شيء غريي كاكل سعيش order number كيلو هو هاي 1982 ويا انت عارف بنقطع هنا the purchasing agent كو compares with super product يا the receiving report كي وات وحوي يا vendor invoice يو purchase order كي to determine si uu helo ama uu ogaado ama uu soo saaro that material alaabada receiver la helay are those authorized inay si kuwii la dalbay and billed ee la soo bill gareeyay wixii buu soo sheegrayna xagga la receiver reportkii buu helay dhinacna invoice-kii buu helay horena wuxuu haystay purchase requisition-kii iyo purchase order-kii if the document is agree haddii document-kaasi is waafaqaan the purchasing agent initials wuxuu saxiixayaa on stamps ama wuxuu stamp ku fanaya the two copies labadii copy ee receiver report one copy is then attached mid ka mid ah copy-yada receiver report-ka waxa lagu xiraya to the other forms ki kale already in the file ku jira and the entire you give you have a set of forms is sent the man who has ordered or isku wada xidhan waxa loo diraya to the account department ki where kaas the purchase of material alaabada subscription-yada on account وأمثلة اللي وصل بس بس الكود لغور خور قرانيه انت اسمه فهمتي the other copy كله اما نقل كله receive report كله copy بقى نسمع receive report كله is sent to حلو تريد to the person of in the account department كل شيء رقم حسابات who maintains or maintain غير inventory records كله inventory يا login a summary of the document alaabadaas oo dhan oo documentskaas oo dhan oo la isu keenay la soo ururiyay in the purchasing system nidaamka purchasing systemka illustrative waxaan ku arkaynaa sawirka figure 27 oo kale insha allah ka ashirkeena dabeyl ku eegi doonaa maanta halka aynu joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh